ودكان لي كورتك اود الملي كدوتك ملي او ودمدي اود بدنا اله با اود له دقالها بدنا وديار سنا دنع والبابا اي حدا لدال دعايا او دي بدن او كهيستو او كو سو نوقدي مركله او كلي اي بلابين هرا او اي سميان ان حنكو راه لوك داون marka anaga oo de aan ognahay xaaladeena dhaqaale xaaladeena caafimaad ee xaaladeena bulsho anaga og runtii waxay nagu tahay inaan qaadno waxaan sahlin madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo uga mahadceliyay bahda dhaqaatiirta soomaaliyeed dadaalada nafurnimada leh ee ay ku doonayaan inay ku badbaadiyaan nolosha muwaadiniinta soomaaliyeed ayaa sidoo kale faray inay labanlaabaan dadaaladooda si guul looga gaaro dagaalka ka dhanka ah coronavirus madaxweynuhu sidoo kale waxa uu baaq u diray ganacsatada soomaaliyeed oo uu ka dalbaday inay u nimriyaan bulshada soomaaliyeed wakhtiga adag ee coronavirus oo ay ka dhalanayso saameyn dhanka dhaqaalaha ah waxaan rabaa inaan mahadceliyo oo kale dhakhaatiirta habeen iyo maalin usoo jeeda oo runtii naftooda u hibeeyey khatar ugu jira habeen iyo maalin usoo jeeda saan u sheegay dadaalkay ku jiraan waa u mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa ilaahaygiina khalqay oo runtii intii horena dhibaato weyn ba halkaan aynan kala kulmin haddana aan aaminsanahay ay tahay inaan ka barin ilaahay daad la socotaan cudurkan covid 19 xaaladda uu nagu soo labakacleeyay aad iyo aad ay u culus tahay waxay ahayd wax maaragtay lala yaabo in waqti gudaheeda ay aad u kacdo dadkii positiveka dhimashadana ay badato ma aha keliya xogta ay helayaan wasaaradaha caafimaadka iyo gobollada laakiin waa bulshadii gudaheeda ayaa waxay jiraan dad badan oo la xanuunsan u dhintay oo aad u sii badanaya nambarka madaxweyne farmaajo ayaa ugu dambeyn alle u weydiiyey inuu naxariistii janna ka waraabiyo dhammaanba muwaadiniintii soomaaliyeed ee ku naf waayay xanuunkan waxa uuna sidoo kale bogsiimo deg dega u rajeeyey muwaadiniinta kale ee la ildaran intii dhimatay allah u naxariisto dad aad qaali u ah yaa naga baxay isbuucyadii lasoo dhaafay oo bulshada runtii indho u ahaa ee waqtigooda dhammaaday ilaahay ha u naxariisto jannadiisii naxariistiisiina ilaahay ha siiyo annagoo dhan iyo eheladoodiina samar iyo imaan